haddii aan ku jirnaa sidii bad furan iyo bad xiran laba dhexdooda fadhinaa. Deegaanada maamulka Jubbaland oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan ayaa haddana waxaa ugu sii darsamay maciishadii lagu iibinayay dukaamada qaar ee magaalada Kismaayo inay soo wajahaan sar u kac. Ganacsiga unbaan hadda xoogaa iska kulul maahan. Suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa xilligani martigelinaysa duruufo kala duwan oo ay ugu horeyso sar u kac ku yimid waxyaabaha lagu iibiyo suuqyadaasi sida hilibka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu weyni ay tahay cirka isku shareerida waxyaabaha lagu dhex iibiyo suuqyada qaarkood ayaa ah kalluumaysato, waxaana ay sheegeen in badxirankii laga baxay balse suuqa magaalada ay ka taagan tahay dhibaato kale oo hor leh. Horta suuqu waa fiican yahay, wax kaloo hadda dhulka uma jiraan. Suuqu waa iska marxada badan buu iska soo maray. Haddana waa suuq fiican oo wanaagsan oo korontadiisa leh oo muxuu ahaa shaqada dukaamadiisa leh oo wanaagsan. Ganacsiga unbaan hadda xoogaa iska kulul maahane, badeecada iska kacsan maahane. Suuqu horta waa suuq fiican, maamulka waa joogaa, nadaafadiisuna waa hay. Khudaarta iyo dukaamada walaahi suuqaas khudaarta iyo dukaamada hadda warkii hore suuq ma ahayn, laakiin hadda markii annagana la keenay oo dadkii la keenay suuqyada lagu soo furay aad iyo aad buu suuqu fiican yahay hadda maasha allah. Marka xamaalato caqabadan haysata horta kalluunkii hadda waa fiican yahay, mar oo waxay jirta badxirin waan soo dhaafnay, hadda badfurunkii aan maraynaa, kheyrkeedana wadataa barfudunka, hadduuna waa jiitama marna waa kuu soo hormaraa. Hadda waxaan ku jirnaa sidii bad furan iyo bad xiran laba dhexdooda fadhinaa. Shamis Cabdikeedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.